maxadka samagarad ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 100 arday oo maxadkaasi ka bartay fagaarka hadalka ama public speaking-ka, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo aqoonyahan kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha maxadka samagarad Mukhtar Maxamed Jaamac iyo macallimiinta maxadka, iyagoona ay ardayda u hambalyeeyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaaran. Macadka dhiirigelinta iyo tababarada samagarad waa macad u taagan tababarida, horumarinta, kobcinta, kaabista, kaalmaynta, kor u qaadida bulshada gobolka Togdheer. Waa macad u aasaasan kor u qaadida shaqsiyadda qofka da' kasta, duruuf kasta. Macadka oo idinla garab taagan gaashaan, idinla garab taagan gaashaan tayaysan, tilmaan toosin, tusaaleyn iyo taakulayn dhammaanba bulsho weynta gobolka Togdheer, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto duruuf kasta oo aan idinku kaalmayn karnaba. Ajenda ayuu soo noqdo macadka samagarad waa maxaa wuxuu ka go'an mar kasta iyo madal kasta inuu higsiga uu ku doonayo inuu ku horumariyo bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, annagoo isugu geynayna haddii aan la idmo maskax, maal, muhiimad, muruq, dadaal iyo kartiba haddii aan la awooda. Waxa weeye arday waa ardayga saddex kooras laga dhigta macadka samagarad. Siyaasadiisa waxaa ka mid ah ardayda saddex kooras dhigta, laba kooras free noqonaya, arday baan caawaba scholarship buusinaa si ayaanay ardaydu u niyad jabin oo aan anagu lacag weydin, lacagba ma weydin, anaga wax ku darnee, taasna waa abaalmarin aan caawa weydiinsino. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oo la soo koobi karin u mahad celinayaa baan ururka samagarad. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa, way jiraan ururo badan, way jiraan dadyow badan, laakiin ardayda garatay inay tababarkan ka faa'iidaystaan baan si gaara ugu sii mahad celinaya. Waxaa jirtay in idinka badan oo magaalada idinla joogto isla iskuulla tihiin oo aan ka faa'iidaysan oo aan garanayn marka la yidhaahdo kaalay fagaara ka hadalka ka faa'iidaysto ama tababar ka faa'iidaysan koodhanaya, maxaad ku falayaa tababarka? Kooraskan fagaara ka hadalka iyo koorasyadii kaleba idinkoo aad dafcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa maxadka samagarad, faa'iido weyn ayaa mar kasta arday kasta iyo gobolkaba markaad waxbarataanba faa'iido weyn baad usoo kordhinaysaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ardadan qalin jabisay ee ka baratay sida fagaaraha looga hadlo. Maaha wax hawl yar maaha inaad barato sidaad dad wax ugu sheegi lahayd, aad weliba fikraddaada iyo waxaad qabto aad uga dhaadhicin lahayd ee u gelin lahayd, waa hawl weyn. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.